xogayaha arrimaha gudaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud maxamuud cali hayste ramaax oo la sheegay in xukuumadda somalilan ay waaran xarig qabashaa u soo jartay ayaanu mar aanu maanta ku booqanay gurigiisa magaalada berbera isagoo ku sugan waxaanu wax ka weydiinay xarigaasi lala maagan yahay iyo weliba waarankaasi la sheegay in loo soo jaray sida ay wax uga jiraan waxa aanu kaga jawaabay sida tan bismillaahi raxmaan raxiim waarankaasi sida anigabay soo gaadhay wuu jiraa manaihi nin ku cararaya waaran baa lagu soo jirayay askari baa ku daydayaya wiigii hore dhowaan bay ahayd maalintii dhaweyd ee madaxtooyada gudaheeda laygaga lahaa xabad baanu halkan kaaga dhufan ee madaxweynaha walaalkii ugu lahaa iminkana waxa ii sii xaqiijiyeyba guddoomiyaha iyagii iyo labadii xusbi ayaa la fadhiyey madaxweynaha way u sheegeen oo arrinkaasaa saaka la sheegayaabay yidhaahdeen wuxuu idhahaayo waa sharci marka isagaa soo jaray waaranka ama baashaha soo maro ama ha soo maro dee waa weeyaan eeg dalka nin baa haysta wax kasta oo dhaca iyo cid kasta oo wax tirsataana waxay ka tir waxa weeyaan oo sharci darro lagula dhaqba madaxweynaha mas-uulka ah ama baashaha soo maro ama taliyaha CID-da soo maro ama taliyaha qaybta lala hadlo ama maayar yaro magaalo jooga lala hadlo waxa weeyaan waddankan cid baa loo doortay oo mas-uuliyaddiisa iyo inuu ilaaliyo sharciyadda dalku ay saaran tahay taasina waa maxaa u sheegaysaan dhaliisha anuu xisbi qaran baan ahay mas-uul xisbi baan ahay inaan sheego dhaliilaha dowladdu leedahay wax kale iska daayo khudbaddiisii ugu dambaysay dee ummaddu raalli kamay ahayn ummaddu midnimo raalli kama aha tii maalintii hore jidaanu sheegnay wuu ka xanaaqay wuxuu ka xanaaqsan yahay dee kadib noocii la doonayay uma dhismayso waddadii waa madaxweynaha marka dhaliishiisa la sheego ayuu damqadaa taasina hadduu xabad la yimaado iyo hadduu jeel la yimaado mid ay naga joojinayso waajibaadka naga saaran ee aanu annagu isa saarnay ee uu qorayo distoolku ma ahaadeen mid cagajuglayn iyo hanjabaad iyo tan wixii loo soo maray keligiibaa isla malawad su-aal gartay dalkan waa la wada leeyahay waxa weeyaan cidna ugu habran mayno baashana waxaan xusuusinayaa oo abti kaa dhigtay iyadana jawaabteeda waad heli doontaa mana noqonayso mana noqonayso kani dal la isugu cagajugleeyo nin waliba in yaroo qoraxdu ka soo baxdo in yaroo dushiisa ku beegan wuu leeyahay waanu taagan yahay ma dhacayso waa ayaam aniga maanta waxay iila mid ahayd markii la ii sheegay waaranka ayaa runtii waxaan xusuustay nin baa wuxuu igu yidhi ha imanin buu igu yidhi ee joog waa xusuustay kelmad maalin cigaal nagu yidhi wuxuu yidhi markaan abudabay soo marayaan hindiya ka yimi ayaa laygu yidhi waa lagu xidhayaa ee maxaad meeshii ka doolaysaa afweyne uga tegi maayo buu yidhi uga tegi maayo maxamed siyaad barre uga tegi maayo dalka maxamuud cali hayste xogayaha arrimaha gudaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucud ayaa waxa uu sheegay marnaba inaanu ka joojinayn dhaliisha xukuumad haddii uu xidhan yahay iyo haddii uu dabadda joogaba isagoona tilmaamay inaan xadhiga iyo cagajugleyntu marnaba aanay ka joojin dhaliilo muuqda uu sheegay inay xukuumadda madaxweyne muuse biixi ay ka muuqdaan kolba sidaa doonto maaha waan wadaynaa dhaliisha annagoo xidhan baan wadaynaa haddaad xabad isticmaasho in badan baa naga dambaysaadee rumaaha waxaanahay aniga tedhiyeeris baa la xukumay gambo maa noqon xadhig diyaar baan u nahay adeer waxa ii sheegay dee waxaan ahay nin madaxa oo mas-uula mas-uuliyiintii kale ee meesha joogtay ayaa ii sheegtay isaguna inuu arrinka daba taagan yahay oo maalin walba leeyahay maxaa loo soo qaban waayey waan ogahay labada iyadoo xisbi baa la fadhiyo yidhi waa sharci waaranka loo xogaye fariintaada u dambaysay imika waxaa tiri safar baana hargeysaan tegayaa xarunta CID-de waaranka lagaga soo jaray iyo xadhigii baa tegaysaa fariinta u dambaysay aad bulshada u sheegaysaa maxay adeer wax kasta oo jiraba gunteeda waynu gaadaynaa waanaan tegayaa anuu nin lagu cabsiinayo hargeysaa soo gelin waaran baa kuu yaale miihi tii cigaal baan ka shigaal qaadanaya loer xadhigu ragga ma cuno ma cuno kii xadhigga necbaa ayaa isleh cid buu wax yeelayaa waxa weeyaan waa sharci wax lagu kala baxayaa sharcigiina guddidii baanu aqbalay haddana waan diidnay tan baan samaynay waan diidnay taas waa wax u yaala
ummada reer Soomaaliyeed inay wada aragto oo loo midoobo iyo cadaalad daradan la isaga dulqaadi lahaa. Inkastaan xilliba waa dhine waa laba sanadood oo lixba sanadkii saddexaad baa socda haddaan idhaahdo been ma sheegay, waxa hadduu bilowgoodu bilaabmo dhammaadkeedina waa berrito wixii ilaahay gaadhsiiyo. Sanadkii saddexaad baa lagu jiraa, waa 700 habeengebigeedaba waxa u haray xukuumadda muuse ama kulmiye daraluhu cigaalla waa la shaqeeyey waa loo ogyahay. Dalkan waxaanu u tarnay iyo waxaanu ka galayba waa loo ogyahay. Waa ka mid oo deerragaanu iska soo horjeeday isagaa ka mas-uulaha. Tana si fiican baan isu difaaci doonaa. Wax allaala wax laygu leeyay oo dembi oon dalka ka galayna ma jirto. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista Star TV magaalada Berbera.